halkan oo ah wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland waxa shir jiraa si wada jir ah ugu qabtay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Saciid Zuulub Maxamed wasiir Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa uu sheegay in mudaharaadkii saaka xisbiyada mucaaradka ay ku qabteen gudaha magaalada Hargeysa uu ahaa sharci darro sidoo kale wasiirku wuxuu sharci darro ku tilmaamay mudaharaadka xisbiyada mucaaradka ku baaqeen maalinta Sabtida wasiirada arrimaha gudaha iyo xanaanada xoolaha waxa ka mid ah hadalladoodii sidan mudaharaadkaas ka dhacay waa mudaharaad ka soo horjeeda dhammaan sharciyada dalka lagu maamulayo waa mudaharaad mas-uuliyiintii hoggaaminaysay ee xisbiga u cid ahaa xisbiga wadani ahaa musharrixii madaxweynaha iyo guddoomiyihii xisbiga iyo mas-uuliyiinta kale la socotay ba loola jeedo marka ugu horreysa in Soomaaliland deganaansha la'aani ay ka dhacdo in bulshada caalamka loo muujiyo in dalka Soomaaliland uu galay xaalad qalalaaso qoraal ka soo horjeeda sharciyada dalka iyo qaabka loo dhigo maxaan ku dhahdaa ee mudaharaadyada maanta mudaharaadka dabadii shirka jaraa'ida ay qabteen ee cabdiraxmaan ku hadlayo waxay leeyahay sabtida ayaanu dhammaan gobollada ka samaynaynaa mudaharaad kaasina waa sharci darro kale oo ay ku dhawaaqayaan dhammaan gobollada ciidamada boliiska iyo ciidamada qaranka ee kale waxaan u sheegaynaa iyo faraynaa in uu yahay mudaharaadkaasi mid sharci darro ah cidda hoggaaminaysaana sharci darro dalka ayay ku samaynaysaa marka waxaan leenahay dadkuna ha feejignaado ciidamaduna ha ka feejignaadaan tallaabo sharciyana ha ka qaadaan waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka ah dowladdu mar walba albaabadeeda waxay u furnaayeen muranka sharciga taagan in maalinkan maanta laga garnaqsado oo sifo sharciya looga garnaqsado oo maxkamadaha la tago oo laysaga yimaado waxba ku faa'iidi maysaan maanta khasaare badan ma dhicin laakiin khasaarihii waa ku dhawaaqdeen waxba ku faa'iidi maysaan in dadinto waxba ku faa'iidi maysaan inaad dhaawacmo wax isbeddel oo ku imanaya ma jiro xukuumaddu marnaba sharciyadda ka bixi mayso sharciyadday ku jiraysaa haddii gaala inoo timaado iyo haddii dadka jooga dalka kicisaan oo ergen noqdaan mar walba xukuumaddu sharciyadda ka bixi mayso sharciyadda aan ka baxnana waxa weeye jangal loogi aan ku noqonno oo beelahena iskaga noqonno taaniyo maxamed kaahin iyo dhib badanba kuma ogin laakiin ciddii anfacaysaa waanan garanayn markaa waxa weeyaan madaxweynaha dalka maanta jooga iyo wasiirka daakhiliga kaga tegi maayaan mudaharaad iyo annaku toona kula bedeli maayaan ra'yigoodii sharci ay hayeen waxaan leenahay miiskooda hadal ku soo noqda waxaanu leenahay rabshadda dalka ka daaya waxaan leeyahay oo horarag uga maamahay wanaag waxa ku weydaan iswaal kuma maytaan muggii weel ma dhaafeetan oo mooska yaan dumiyo cidina iswaal iyo degdeg iyo xabad iyo hanjabaad waxba kuma hesho dariiqa saxa waxa la doonayo ha loo soo maro haddii la diido nin walba wixii uu kasbado ee sharci darro ah ee uu sameeyey ayuu faa'iidayaa waxaanu leenahay dadka shacabka ah dhallinyarada ardayda itixaamada u fadhida dadka loo baaqayo lagaleeyaha dhinta mustaqbalkiinni baa la burburinayaa qarankiinni baa la burburinayaa muuse biixi iyo maxamed kaahin iyo cid wal oo soo halgantayba cidday u halgamayeene midhaha la doonayo in looga tago waa idinka ubadka yagi ah ha iska burburinay mustaqbalkiinna